إنن تنير واح لغو مغعاب لويس جون براون واحا ساور كان لغا قادي إيادو أولا بچرا واحا عي دالتاي كون سغال بغول تدوباتن يستيدي وانا إلميهي اوغو هرريي إي كودا شاهب كمعمل كأه إي إلمها لغو بيرو مكان كهو يدا إن تاس وحي كدن بيي واحا كور اوكا عي هو يوين كان لغو بيرو إلمها إن تا لغو يحي دوني دا سيديد مليين أو عرور أه أيا كودا شاهب كان لما نهان رير مرايكان إي لغو كلا مغعابو دوفنا إيو واليساندر وندا شاي كلا waxa ay lahaayeen hal inan oo ay si caadi ah u dhaleen balse inta wixii ka dambeeyay ilmo isumay dhalin waxa ay jecelaysteen in ay tagaan dhaqtarka caruurta ilmo galeenka hooyada ku beera si ay u helaan ilmo wehel u noqdo inantooda yar waxa lagu guuleystay in makaanka dofna lagu beero ilmo yar ilmihii yaraana waxa uu dhashay nasiib wanaag isagoo caafimaad qaba waxa ay ogaadeen in ilmaha ay haystaan aan u eekeyn labada waalid midna sidaas daraadeed waxa ay dalbadeen in la baaro hidde-sidaha DNA-ga jawaabtiina waxa ay noqotay in aanay iyagu ilmahan dhalin baaritaan dheer kadibna waxa la ogaaday in si khaldan loogu beeray ilmahan gabadhan Dofna muddo kadib waatan soo cadaatay in ay Dofna aanay dhalin ilmahaas balse baaritaan dheer kadib oo ay sameeyeen dhakhaatiirtii ku beeray ilmaha Dofna waxa ay ogaadeen in lagu qalday gabadh kale sidaa daraaddeedna waxa la soo helay ilmihii dhabta aha ee ay dhaleen Dofna iyo odaygeedu waa kan odayga dhalay ilmaha yar ahna sayiga Dofna isagoo oo ka warbixinaya sida ay wax u dhaceen annagoo og inay arrintani dhacayso qofna ma ogeyn mana ka sheekeynin inay arrintani dhici doonto suurtagal marna may ahayn inaanu seexno habeenkii sidoo kale waxaa hadashay hooyada ilmaha yar dhashay ee Dofna lagu magacaabo waxaanay warbaahinta la hadashay iyada oo ay wajigeeda qiiro iyo murugo ay ka muuqato marnaba maskaxdayda kama baxayso dhalashadii murugada iyo xaqiiqada qaraar wadatay taasoo keentay in ilmahaygii lagu qaato si qaldan inantaydii aan u dhimotay si ay adduunka u timaado may noqon inantaydii inantii aan barbaarinayay ee nala falgashay way naga tagtay bil kadib markii aan jeclaanay ma cabiri karo murugadii aan la soo maray iyo silaca ay martay inantayada weyni kadib markii ay weyday walaasheedii ka yarad ee ay jeclaatay arrintan ayaa badanaa ka dhacda gudaha Mareykanka maadaama ay jiraan hooyooyin badan oo lagu beero makaankooda ilmo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom.